الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وتناول الله وحن آدي آد وما هاد علينا يا مرت شرفتا صوم موستي مناسبة قيمة هذه يلا قول حصيو كعضون كي أرضيضا أن halgan kan furihiisi bay ahaayeen furihi halganka ee ficilka ayay ahaayeen taariikhda saad ku maqasheen waxay ka soo bilaabantay halganku xamar buu ka soo bilaabmay hargeysana waa lagu soo wareejiyey lixleeye axmed maxamed hala cabdillaahi askar ragga ay ugu horeeyaan ayaa ma garanaysaa ayaa raggii dharaqaaqii ugu horeeyey ee maxaynu yeelaa yidhi raggaasay ahaayeen dabadeedna waa la fidinayay ama intellectualkaa lagu fidiyo ama saraakiishaa lagu fidiyo waa la fidinayay ninba ninka uu aaminsan yahay halkan dhalinyartu kacdoonkii u horeeyey da'dooda way idinka maqlaayeen waa 16 jir ilaa 18 jir 20 jirkuu ku yaraa waa sekondari iyo jaamacad bay ku jireen dhiiggoodii waxay u hureen inay xoreeyaan dalka iyo dadka la dhibayo ee lagu tacadeeyo ee cadaaladdarradu ka taagan tahay inay xoreeyaan bay dhiiggoodii u hureen buuggani waa dahab ee laga soo tuujiyey dhiiggii dadkii soo halgamay waxna waa kuwaasoo maanta way daalan yihiin dhalinyarta aad halkaa ku arkaysaan maanta waxa weeye rag waaweyn oo yaloo odayaalo waa professoro sida Victor Cali Yuusuf waxay xasuusteen wixii soo maray inay reebaan raad ka reebaan oo taariikh qoraan anugu waxaan le dhalinyarta maanta iyo kuwa mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan wixii hore dhacay inay ka faa'iidaystaan waxa halkaa ku qoran inay bedelaan dhaqanka ay maanta ku sugan yihiin inay la yimaadaan hal abuur la yimaadaan inay fikir iyo maskax la yimaadaan inay sistem cusub oo dhaqan iyo siyaasadeed la yimaadaan war waxayna daashatay qabyaalad bal qabyaaladda ku fakara raggani halgankii bay qoreene inaad wax ka qortaan sida looga baxayo qabyaaladda raggaa maanta halkaa ku xusaynaa bugaagta qoraya ninna nin ma aqoon inuu ree hebel yahay warbiyaal miyaas taqaaniin ma ree hebelaasku taqaaniin doctorka ii jawaabay war qabyaaladda sidaad u suulin lahaydeen eed uga ma garanaysaa kaaftoomi lahaydeen ka fekera dhalinyaray odaygii hore uu raadkiisii haraacina qabyaaladda ka kaaftooma qabyaaladda wax ka qora qabyaaladda daraasad ku sameeya war qabyaaladda la dagaalama mid kalena waan idin xasuusinayaa ilaahay baan idinku dhaarinayaa war raggii halkanka soo galay ee dhiigga idiin daadiyey ee nimcadaad maanta ku jirtaan soo kasbay ilaahay baan idinku dhaariya ree hebel ha ku sheegina taariikhda ha ka kharibina taariikhda ha ka kharibina waxaan uga jeedaa halkan bugaag badan baa lagu soo bandhigay rag baa laga qorayey halgamayaala sida lix loo kala iyo war lixlaba ree hebel buu ahaa haddaad isaga weydiisana muu ahayn ninkii yaqaanayna ree hebel uma ahayn ree hebel lagumuu halgamayn war ree hebel ha ka dhigina taariikhda ha ka kharibina
رجع تلك وسوا هالجمي يكو هو هالجمي تونا يكو ما أنت جوجا هك قريب من التاريخ ككل الله هذا يا حوي نيك تلك وسوا هالجمي التاريخ ذاك قلي اديك سووري كحاسد يا له لحل الشلي صدح يا سيدتك يبو نويب ونويب دوان ودت أربع وحا قري وحما نقرينا لك أو مضى هلابين إياه أو يبين إياه فكر كودة أن تاريخ دو حويان لما بومبوني كرو لما بومبوني يو لما لما يدامو تاريخ دا تاريخ دو سيداي تاي يدا إسقريسة يدا إسشيغيسة يدا مقوحي تاي مقرانيسة أن لما بومبوني كرو لما لما يدامي كرو وروحي تايون شيغا وعن انير حسوسينيا ووقت كان عيب الهي وحبضن با يا ارسن هو كان سو اخري ان او مالمي هو رئيس الدكتور كا قاداي وحيابا يار يار وحي ايراريس تايب كل ايرارمو يعني وحلا داف دافي وحلا داف دافي وبضني مجرو وحاون هلقكي ان هو يسنا هلقكي هو يسنا وحاو رأي قوتدي أفراد الدورية جوكتة مركي دنبا السركال ورو بحابك كوهيراني تاريخ دينا قرطو إمتن بضن أيام وحاو يان وقوتدي نوغو رأي سعيدا هو يسنا الرقورداني مقرنسا كوهاكي بيسس كلاغو ولا فريلا لو قيبني ان واوي ان اديش كتبع ايا ان شاء الله على شيء شيخ دونا وان سو غابنيا والسلام عليكم ورحمه الله.